السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هل كني ودني ذا 24 واد كلا سعطان ورركي قدن بيي عالم كي يصومالي دين دب وحان هل كني دين كسو قدبين دونا برامج الحريرة حالة دودن كي توبيا قرهان دين عاد دبلماسيادة يتلابو ينكلا فيلا يمال مهسو سعطين دعان ايواوين اسبدل كنا كسامين دونا حسر ذا هكتاقن waddanka Ethiopia iyo xaaladda maalinba maalinta ka dambaysa si xumaanaysay ee waddanka Ethiopia qodobba kala duwan oo ay ka mid yihiin kulankii ra'iisul wasaaraha iyo arrimaha diblomaasiyadda wali sii socda sidoo kale hay'adaha qaramada midoobay oo arrimahan dagaalada iyo xaaladaha Ethiopia ka taagan oo dulqaadan la culayskooduna uu soo karay waxa kale oo aan soo qaadan doonaa Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia oo isaguna talaabo lama filaan ah muddo badan dhinaca kale markii laga fiiriyo la sugay laakiin waqtiga ay dhacayso aan loo geyn si degdeg ah ugu dhawaaqay qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doonta waa 22ka bisha 8aad sanadkuna waa 2021 halka taariikhda hijriga islaamkuna ay tahay 1443 bisha 2aad ee muharram labi iyo tobankad waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa kuwaas iyo kuwa kale muqaalkan asxaabtiina la sii wadaag dawladda federaalka Ethiopia dadaalada kala duwan ayay ku bixinaysaa sidii xal ugu heli lahaa xasaradaha ka taagan wadankeed waxay dawladda federaalkii doonaysaa iyadoo arintu aysan ka farabixin cidnana aynan soo dhaxgelin in ay xal u hesho xaaladda wadankeeda ka taag laakiin taasi waxaad moodaa in ayna suurtagal ahayn marka la fiiriyo isku dayada kala duwan ee dawladda federaalka ay sameeyneysay oo dhamaantooda aan guuleysanin dawladda Ethiopia ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Ali maalmihii la soo dhaafayba dadaal kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda ay wadeen kadib imaatinka ergegii gaarka ahaa ee midowga Afrika u qaabilsan ama guud ahaan Afrika u qaabilsan Mareykanka fariimo kala duwan ayuu u soo gudbiyay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia waxaana ugu muhiimsanaa amaba ay dhamaan amuraha si taabanayeen xal u helidda xaaladda waddanka Ethiopia maalinba maalinta ka dambaysa si xumaanaysa iyo dagaalada taagan sidii xal loogu heli lahaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia fariinta Mareykanka si fiican ayuu u gudoomay laakiin waxaa la aaminsan yahay in laba daran mid doorada uu sandan weyn kala hayna una hawshiisa halkaasi ka sii wadi doon cadaadis loogu hanjabayo cuna qabatayno iyo waliba talaabooyin kale oo laga qaadi Abiy Ahmed degjala quma siin doono sababtuna waxay tahay wuxuu aaminsan yahay inay taasi madax banaanida waddankiisa ay lidi ku tahay waana midda keentay adadayga faraha badan ee Abiy Ahmed ee Reer Galbeedka uu ku adkeynay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali waxa uu guul weyn ka soo helay waddanka Turkiga oo sheegay in arrinta Suudaan uu ka xalin doono tan TPLF-na uu qayb ka qaadan doono haddii ay xal noqoto iyo haday dagaal noqotaba dhaqaalaha militariga iyo adeegyadiisa kala duwan oo cabsi badan ay ka qabeen garab ayuu ku siin doona diyaarado ayuu siin doonaa dagaalada ka qayb qaata haddii xaaladdu ay sii xumaato TPLF-na wax isbeddel ay sameyn weyd dhammaan markii la fiiriyo talaabooyinkaasi uu Erdogan qaaday ee Abiy Ahmed uu ku caawinayay iyo faragelinta uu ku sameynayo xaaladda waddankiisa iyo xal u helideeda waxa ay noqotay mid guul weyn oo u soo heetay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali sida ay ka hadleen afayeenka xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo warbaahinta la hadlaysay kana warbixisay xaaladaha guud ee diblomaasiyadda iyo kulanka waddanka Turkiga oo ay sheegtay inay guulo kala duwan ku soo dhamaadeen sidoo kale tan wadamo kale oo khadadka taleefannada iyo waraaqo isdhaafsadeen ayaa sheegtay inay dhamaantood guulo waaweyn dhinaca diblomaasiyadda ku soo dhamaysteen waxa kale oo isagana arrintan ka hadlay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Dina Mufti oo isaguna arintaasi aad u bogaadiyay soona hadal qaaday kulanka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan dawladda Ethiopia maalmihii la soo dhaafay talaabooyin dhinaca diblomaasiyadda waaweyn ayay qaadaysay waana dadaaladeedu kuwa hadda socda ay doonayso inay isaga jeediso indhaha caalamka iyadoo dhinaca kale tana dagaal ka bilowday oo maalmihii la soo dhaafayba dagaalo kala duwan qayb ka mid ah wuqooyiga waddanka Ethiopia dawladda federaalka Ethiopia ay ka wad iyadoo ay taasi taagan tahay ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali uu hadda isleeyahay waxaad joogtaa waqtigii ugu roonayd ee talaabo kale taad qaadi lahay
وحاونا الرزول زاروه سو ساري ورقراله ورباهين تلقو باهي براها بلشادة دولة ايثوبيا اما حفيزك الرزول زاراها يو بريه سقار كابا لقو باهي كاسيو شيغي يه انه بشا سو سعوتا ودا هادالو ودنك ايثوبيا يوغا بلابان دونان داد كرير ايثوبيا تاسيو لغاقة شانا يو حالو هريدا حالة دا ودنك ايثوبيا يد جنتا حسرادها سيحو مانا يه اي ودن كاسي حالة ديسا كدقه بانتلاعانتا وحاو شاقيه ان رزول زاروه حزبية دا معارضكا بلشادة قيبه دا كالدوان يدامان ددوينا رير ايثوبيا سيمن دونان لغانا تشان دونا حالة دا قود ودن كايثوبيا ارينتان وحاكوه ريوس نهادل كان شاقيه وزير كوحيقينكا اما رزول زارة كوحيقينكا وزارة دا رميه ديباد دا اهنا وزير كا رميه ديباد دا دميكا ميكانون وشاقي إن دولة دا سوص عطاية حكومة دا لديس دوناي نقون دونتو مد لغا وادا داح مغضوه او لوادا ليهي سيحا اللوو هلبو يريدي باتو إنكا كالدوان اي ودن كا إثوبيا اينانا او نقونين مد عدقارا اي إساسينا يسو لونا نقضو مد لوادا ليهي قودها دمان دادالادا سيح وحاي موجينا يان إن دولة دا إثوبيا مالمها سوص عطاية اسبدالكا إمان دونا dad ka arimaha siyaasadda indhindheeyo way ku kala qaybsan yihiin oo qaarkood waxay leeyihiin wali hoggi ay ku socotay ayay Ethiopia ku sii socota laakiin dadka qaar ayaa aaminsan in ay isbeddel jiraan maalmahan la soo dhaafay oo waliba dhinaca diblomaasiyadda dawladaha laftooda waxay iyaga laftoodu qabaan fikradaha kala duwan oo ka dabacsan qaarkood sidii hore inkastoo jiraan kuwa wali halkoodii taagan oo dawladda Mareykanka ka mid tahay sidoo kale timid oo Yurub uu ka mid yahay kulamada soo socda ee igadii Afrika ayaa laga yaabaa iyadana inay xal u noqdaan xaaladda waddanka Ethiopia tani waxay ku soo aadaysaa xilli jamciyada qurumaha ka dhaxaysa ay ku tilmaantay waxyaabaha ka socda wqooyiga waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanada Tigrayga mid xasuuq ah oo cadaab ah oo dhibaatooyin kala duwan waxay ku tilmaantay mid dadka ay dhibaato nooc kasto ay noqoto la kulmaya waxay ku tilmaameen in dadkaasi macaluul leh iyo gaajo ay la baabaayaan waxay qaramada midoobay sheegtay in shuruud la'aan loo fasaxo gargaarka binaadamtinimada dhinacyadu midba midka kale taa ayuu ku eedeynayaa inuu hortaagan yahay dawladda federaalka TPLF ayay ku eedeynaysa halka TPLFna ay ku eedeynayso go'doominta iyo horistaaga adeegyadaasi kala duwan inay dawladda federaalka ay waddanka Ethiopia ay ka dambayso TPLF oo dawladdu ay u aqoonsan tahay urur argagixisa balse iyadu sheeganayso in ay tahay dawladda rasmiga ah ee gobolka Tigray ayaa dawladda dhexe ku eedeynaysa in ay adeegsanayso hadallo sun ah oo ka dhana dadka gobolkaasi ayna mas'uul ka tahay xayiraadda ka dhanka ah gargaarka binaadamtinimada sidoo kale hoggaanka jabhada TPLF iyo waliba OLF oo sheena loo yaqaano ayaa waxa ay isla sheegeen in ay ku heshiyeen in ay iska kaashadaan si midaysanna ay u sameystaan oo ay kula dagaalamaan dawladda Abiy Ahmed uu hoggaamiyo Ethiopia. Hoggaamiyaha ciidamada jabhada OLF ayaa waxa uu sheegay in wakaaladda wararka ee AP mar uu waramayay in hoggaanka TPLF Debretsion Gabra Makay oo uu waramay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uusna sheegay in labada jabhadood ay ku heshiyeen in ay midayaan dagaalka ay dawladda Ethiopia kula jiraan labada mas'uul mid walba waa uu xaqiijiyay arintaas iyada dawladda Ethiopia waxa ay marar badan sheegi jirtay in labadaasi jabhadood ay yihiin kuwa halis ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka xiriirna la leh oo uu xiriir weyn ka dhaxeeyo labadooda baarlamaanka Ethiopia ayaa muddo bilaa ka hor labadaasiba waxa uu aqoonsaday in ay yihiin koox argagixisa oo dhibaato ku haysa waddanka Ethiopia jabhada OLF shane oo ka dagaalanta galbeedka iyo koonfurta deegaanka Oromia waxay dawladda Ethiopia ku eedeysay in ay ka dambeysay weerarada ay sir beegsiga ah ee ka dhacay galbeedka dalkaas waxaana heshiiska labada dhinac ay ka dhigan tahay in culada dalkaasi ay yeelatay waji kale dad badan ayaa waxay leeyihiin dagaalku waa isbedelay ururo hadday mar iskaashadaan xaaladu si kale tahay noqon doonto laakiin xogayaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres waa uu ka dayrinayaa xaaladda guud ee waddanka Ethiopia waxa uuna aad u codsanayaa in gargaarka binaadamtinimo la xoojiyo
oo la garab istaago sida uu sheegay dhinacyadan iyo waliba guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda guud ee Ethiopiana waxa uu sheegayaa inay u baahan tahay si wada jireen wax looga qabto tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.